رئيس وزراء حكومة الصومالية محمد حسين روبلي أيها كقدومي ليس كمشرحين تحلبانة أقل سري قبل وقوي سومالان قدومي أقل سري عبد الحاشا عبد الله يرد وزارة كحين كذلك مهدي محمد قولت قدر الحمد لله رب العالمين وحمانتا أو أه كوي لباتنكا سبتمبر مالين لباكن يو لباتن يكو مالين سلاسة أه نوصر دما يسترمي ونونا صورتك الشياني يعني قدومي عبد الحاشا عبد الله إن آنو soo xulno liiskii 12ka tartame tartamayaasha 12ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u metelaya gobolada qoyi ee Soomaaliland liiskan uu soo ansixiyay uu soo gudbinay uu naro hubiyay waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshooyinka Soomaaliyeed murashaxiinta kuraasta u tartamaysana ay ogaadaan waxaanu marnay wado dheer oo aan ku kala xulaynay tartamayaal fara badan anagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay kuna hubinay kuna jeegareynay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waanu dhameynay kaas war anagu hadda badan oon ku darayaa ma jiro intii uu yiri ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay oo ay tahay sidaa uu sheegay ayaan kula midaysanahay wasaaraha ayaa ku tilmaamay soo gudbinta liiska musharxiinta xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland guul taariikhi ah oo loo gaaray dibadda ku yimid waxaana uu xusay in si degdeg ah loo gudagali doono doorashada shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalin taariikh ah gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh maanta waxaa halkan ku qaabilay gudoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Soomaaliland ee gobolada Waqooyi. Alxamdulillaah muddo dheer halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba maanta alxamdulillaah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga oo hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina hawshan musharaxiinta taagan aqalka sare ee Soomaaliland waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryayaa inay noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho waxaan rajaynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo iyagana Allah subxaanahu wa ta'aala garabkooda galo anigana waa soo dhaweynayaa ducadii waa ku tufay waan garab istaagay sidaan hore idin kugu sheegayna doorashadii way socotay maasha Allah maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday doorashadii Soomaaliland sidaan ayay noogu furan tahay liiska kuraasta aqal sare ku metelaya gobolada Waqooyi oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa ku tartamaysa 24 mushruuc oo isugu jira rag iyo dumar iyadoo doorka wasaaruhu yahay hubinta liiska loo soo gudbiyay sida ku cad warmurtidkii golaha watashi qaran ee 28 Agoosto 2020 kuraasta 11 xubnood waxaa ku jira kursiga Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo isan jirin cid la tartamaysa Haajir Duqaadir RTN TV Muqdisho abka dahab blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogtaa in shirkadda dahab shiil ay ku soo kordhisay applicationka dahab blast oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab blast Google App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blast marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ee dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blast waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blast adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blast